halkani waa dowladnimo TV oo xilliyadan oo kale aad ka daabataan wixii war ee naga soo gaaray gudaha Soomaaliya oo maalmo jimca ah taariikhdu ay ku beegan tahay 26ka bisha 2aad sanadka 2022 aynu guda gallo warkii oo dhan. Xukuumadda xilgaarista iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa shir jiraayd oo ay xalayto ku yeesheen hotel Dacaale, waxa ay ku gaareen heshiis 6 qodob ka kooban, waxaana markaasi la magacaabay guddi loo xilsaaray in ay baaraan wixii dhacay 19 Febraayo ee sanadka 2022. Guddigan waxay baari doonaan weerarkii loo geystay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo rasaastii la huuyay dibadbaxyaashii ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay ka kooban yihiin ilaa 6 xubnood oo labada daraf ka kala socda, iyagoona laga sugayo in ay natiijo ka keenaan shaqaaqadii dhacday 19 Febraayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Filish ayaa ku jira guddigan, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna qayb ka ah midowga musharaxiinta guddiga laga soo saaray. Guddiga dowladda waxaa ka socda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala. Dhanka midowga musharaxiintana guddiyada laga soo xulay waxa ay kala yihiin musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo musharax madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Ayaana markaasi guddiyadaasi loo xilsaaray in ay ka soo warbixiyaan wixii dhacay 19 Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ee 2022. Dhanka kale, daawadayaal, beesha caalamka ayaa iyadu waxay qaadaysaa tallaabo kale oo looga sii gudbahay wajiga labaad ee hirgelinta heshiisyada doorashooyinka kadib markii ay ku guuleysteen in ay isku keenaan xukuumadda waqtigeeda uu dhammaaday iyo midowga musharaxiinta mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka waxaa ka go'an inay si dhaqso leh markaasi iskugu keento madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka si loo dhameystiro heshiiska ay wada gaareen guddiga farsamada ee Baydhabo ku jiray 15 ilaa 16 isla bishan aynu ku guda jirna ee Febraayo. Wakiilada waxay maalmihii la soo dhaafay wada tashiyo la qaadanhayeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si weyn u diidan waxyaabaha jira, sidoo kalena shuruudo ku xiray in ay ka soo qayb galaan shir haddii lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Ila xoogaa la haya waxa ay noo xaqiijin in beesha caalamka ay gacanta ku hayso shuruudo badan oo dhinacyada ka yimid, isla markaana ay raadinayso xal dhexdhexaad ah oo ay markaasi koox waliba ay ku qancin karto. Maamulka Puntland waxay soo gudbiyeen ku dhawaad 8 shuruud oo ay kaga qaybgali karaan shirka wadatashiga doorashooyinka. Sidoo kale, maamulka Jubbaland oo hogaamiya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe ayaa iyaguna waxay soo saareen ku dhawaad 5 qodob oo xasaasi ah haddii ay ka qaybgalayaan shir lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Maadaama beesha caalamka ay ku guuleysatay in ay isku keento xukuumadda xilka ka dhammaaday iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo ay ka heshiiyeen arrimo u dhexeeyay oo ku qoton dhacdooyinkii dhacay 19 Febraayo, haddana markan waxa ay doonayaan in ay wajiga labaad u gudbaan. Wakiilada beesha caalamka waxa ay doonayaan in ay muddo dhow shir isku u keenaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka si loo jiheeyo arrimaha doorashooyinka loona gudbo doorasho furan oo markaasi la isku raacsan yahay. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay heshiiskii dhex maray dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayay ra-iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo xalayto go'aamo wada jir ay soo saareen. Madaxweynaha ayaa ku bogaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble dadaalka uu ku bixiyey heshiiska wada jirka iyo guud ahaanba maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in la dhaqangeliyo heshiiska 17-kii Sebtembar ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka. Dhanka kale, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Heer Shabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Filish doorka wax ku oolka ay ku bixiyeen in ay ka mari dhaliyaan arrintaasi, isagoona sidoo kale si la mid ah amaanay midowga musharaxiinta oo iyaguna markaasi codsiga dowladda dhageystay, sidoo kalena xalayto shir albaabada u xiran ka dhacay hotel Dacaale magaalada Muqdisho.
هذا كان كسو يلي مدعوينا وقت جيسة دمادين مدنا فرماجو ايا وحا وكسو هذا حل اي قدهان باه مانت باغدين دبت بحجد معارضك اي دلبدر اسلامر كان اي مدوغ مشرحيت معارضك اي رزل وزارة روبلا اي كله الشيء اللي باجيو بنام بحجد لنسي ودو ودا حاجوتك بلس اي كو باغين ان بنام بحجد اسي تاون بركدب لغرشين دونو سيدا ده وراركينا حاليتو يوه وراركينا ساكات كو داواتين حاليتو وحا مركاسي ودهشي مدوغ مشرحيت معارضك يسودو كلا دولة فدرالك سوماليا وعان حاليتو شركة كداعي هوتيل دعالي كسو بحاي إلائي اللي حقودب ومركاسي دولة فدرالك سوماليا يدو أي مركاسي قادم مسؤولية دينا أينا قدي وحر سارتي وعان دولة دوشيكت إن أي كحونتا وحيد عيسة غالي تمنكي فبرايو ويركاسي ولوغو قادي مدوغ مشرحين تمعارت كام هدبا دابا ديال مدحدي قوب تاسي كهدلي وحاكمي دا مدحويني وري دولة دا سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد إساقونا مركاسي كهدلي أرهما دورة إساقونا أمهد علم دادكي مركاسي قعان وين كجيستي إن أي آرنتان دحدحادي كالنقضان سيدو كلانا إساقا بغابيين شركة حالي توتيل دعالي كدعاية ودحي مدوغ مشرحين تمعارت كام يا دولة دا وقت كذا دمادي وهو قامين هاي مدري محمد عبد الله فرماجو شريف ayaa sidoo kale waxa uu sheegay sababtay u ordayaan ama balanbaxyada u dhigayaan ay tahay in markaasi si dastuur ah dalka lagu maamulo isagoona sheegay in aysan ujeedkoodu ahayn in dalka ay khalqal galiyaan sida mas'uuliyiinta iga horeey ay sheegeen halkan waxa ka dhacay wada hadal maanta laakiin sida ladii sheegay hore u soo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan dad muuqday dad aan muuqan marka marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkaas ka soo shaqeeyay wada hadalkaan waqtiga soo socday maxay ahaato kuna soo gabagabowey bayaanka la akhriyay oo aad wada maqlayseen intaas markaan ka gudbo ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday bani aadam inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah laakiin muhiim waxa ah inuu wada hadli karo xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo waxaan isku hayna waa dowladnimo dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci labadaas asaas u ah waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah marka in dadka soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowga murashaxiinta waxaan ka hadlaynaa keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan maxaan ku idhaahdaa waxa dastuurku u saamaxayo inay political space heli karaa haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay sameynaysaa inay banaanbax nabadeed samayn karaa iyo wax alla wix xiriir la leh arrimaha doorashooyinka ay ka mid ahaayeen heshiiskii dhuusamareeb waxyaabihi ka soo laabtay sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii Febrar wixii dhacay dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa laisla soo dhaweeyey falilahi alxamdulilah ku mahadsan waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadallada sii socdaan laga miro dhaliyo dadka soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xora oo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay natiijadeeda la aqbalsan yahay hore u sii soco karta sharafna u ahaa karta dadka soomaaliyeed meel joogaan waan aaminsanahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas ayaana rabnaa anaga dhinaceena inaan ka ilaalino meesha nooga aadan uga aadna ilaahay idankiisa dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ka istaago sida aan sheegnay laakiin waxa lagu xalli karo waxaa ka mid a in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas kaasaana rabnaa inuu hore usii socdo ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xoriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la-aanta iyo in dhibaato dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharciga oo la hareer maro marka dhammaanteen aan wada ilaalinno sharciga aan wada ilaalinno heshiisyada
دتك سوماليات نسداس نبض يهرمر وجاري كران وارون دلك وحاكجرا كرانة وارون وحاكجرا أمن دره لكن أيقون إكسكيوز ومن لقى كران حريات كأن لقاه إكسكيوز إن ومن لقى كران دتك العبوري مرك وحاربنا لبضت لنا عن لقى استاجو قفل بمشي كهبان وكا استاجو قف كمان تجوجو بريم تجوجو قف كبريم تجوجو بريم دم تجوجو دولت ما دوسي داروكن هو ووريكتو مرك أنا قلت لهم حنقول أنفع إسح شرع جينا العالم محيي لقف كمان تجوجو حرم ذو أباهني هاي قف كأن جوجن وحوب أباهني حقوق دي سينهم مرك آدي هذا ما سنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي أدبو أنت أسمرك أنك أدبو رنتي سيدا مسؤولين تيجوا الرئي الشجعان هل كان وحكدا عي ولا هذا ما أنت لكن سيدا الذي شجع هرو أسس سعودا يكفي بقعتين ضد كلا دول ضد مغضي ضد المغل مركا مركا هرو وحان رواينا نوم هذا اليوم ضد كاس كسر شقي ولا هذا كان وقت قصص سعودي محيها تكون السوق بجبوبي بيان كلا آخري يوضو المغليسين أنت أسمك أنك جد بو أنا وحنا سلايا هاي وقت لاف في عنه رلا قاضي بني آدم إنه كل رأي دو أنا هذا شيء طبيعي لكن مهم وحاء إنه والله هذا كره حلنا كجاري كره وحاء وسكو هاي وحنا سكو هاي إنه ودولة نمو دولة نمو ده وحاء أساس وآه وده هذا في شرع لا وده أساس وآه وحلاقي يا مرك قار هل غضب من قف سيو فسرت marka hadii aan laga wada hadlin laga ma gaari karo xal ee nidaamka dimuqraadiga ee maanta anaga aan dul taaganahay ama aan ku shaqeynayno waa nidaam urduna marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dawlad ay leeyihiin oo jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arin aad iyo aad muhiim ah marka anaga dhinaceena hadaan nahay murashaxiinta ama midowga murashaxiinta waxaan aan ka hadlayna kaliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan waxaan ku yiraahdaa waxa dastuurku u saamaxayo inay political space heli karaan hadii ay wax ka qabaan dawladda waxa ay sameeyneysa inay barnaamij nabadeed sameey karaan iyo wax alla wax xiriir la leh arrimaha doorashooyinka ay ka mid ahaayeen heshiiskii لو سمرب وحيابي كسر لابتي سيدا سو كله وحيابا لقاه الله سيدا مغلس محاكمة هاي سجال يتبون كيف فبر بالوحدة هاي لما أنا وحيابا سوهم وادس بس ودوي فلله الحمد لله كم عتصن وعار رجيني وحواي إني وده هذا الله بسيس عضان لقى مرة دليو دتك سو مالد نيركان دور شحرة أو حلالة أو لقوا وده قنع سيني هاي نتيجة ده الأكبر سيني هاي ورأو سيس حكرته شرفنا هو هاكرت دتك سومااليد ميل جوغان انا مسنعي الى انت شرعي هو واحد مهمه واحد دستورك لو قري او دولدنمده لا اسو ييمد او هلكاس لو ودا فديانا وا تاس تاس ايانا قبل انا دنا ان ان كا الىالينو ميشا نوغا ادن اوغا ادن الىه ايدنكيسا طبعا مرات قار وحا لغا يابا قف با انه ميلكا استاغت ميلكا استاغو سدا ان شيغني لكن واحد لو حل كرو وحا كميدا in la isu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo waxa maanta halkaan ka dhacayna waa heshiiskaas kaasana rabnaa inuu hore u sii socdo ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xurriyadka waa waxyaabaha dawladnimadu ku istaagto marka qofku inuu mar walba dul istaago waa laga maarmaan sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo dhibaato dhacda keenaya waxaan aaminsanahay in ee sharci wala xareer maro marka dhamaantina wada ilaalinna sharciga aan wada ilaalinno heshiisyada dadka Soomaaliyeedna sidaas ay nabad iyo horumar u gaari karaan waa run dalka waxa ka jira corona waa run waxa ka jira amni darro laakin ayaguna excuse uma naqa karaan xurriyadka in la qaado excuse in uma naqa karaan in dadka la caburiyo marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago qof walba meesha ku haboon oo ka istaago qofka maanta jooga barima jooga qofka bulshada jooga barinta ma joogo dawladnimadu sidaan ogna waa wareegto marka anaga dhan waxaan ugu anfaceysa sharciga inaa ilaalin maxay yeelo qofka maanta jooga xurmada u baahan yahay qofka aan joogana waxa u baahan yahay xuquuqdiisa inoo marka aad iyo aad u maasantina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
وقدم بين دابا ديالها ديال سوق بتقودب كوقدم بين وركين الصومالي حالا دا مقاردا مقدش حارونت الصومالي ايا ساك ايو مانت وعاهد مدقن كدبشيس اي حالي توقلن كي دنبه اي كلا سعيدين رئيس الوزراء حكومة الصومالية مدن الروبل ايو بدوغ مشرحين تمعارات كام هشيس كان ايا لغو جوجيد بحجدي اي معارات كا قبل هاي مانت وشمعا يدونا تاسي بدل كي دلو او قلاضي معارات كا اينا يقبسن كرار بنا بحيونا بدهد او اي دولد مركاسي لان دونت امان كا بدوغ مشرحين تمعارات كام إذا ما نرى هذا هي اللغز وداد قري ودوين كما قال هذا مقدش يدونا مركز اللغو علي فريس سمه هذا وعنا مانتا سعادة وكال سعودة شقوين كعادي قاه إيه مقال هذا مقدشون وعنا مانتا وجمعا مركز اللغا عبسي قبيئن بنام بحية علوس أو ربشد وطاية كدعان قدها مقال هذا مقدشو كدي مركي بدوغ مشرحين تمعارد كي يكون واغين إن أي سنوه قاسم دونين قوامد حكومة إيكو آدن جوجين تا إسوماتيكا ددوينها gudahaana daabada yaal qodobkaasi aan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen dawladnimo TV intaan daabada yaal warkankii sicigaan ku kulmi doonana waa baahda dawladnimo TV oo idin la sidaasiyo wa salaam aleekum warahmatullahi ta'ala wa barakaa dawladnimo jir dawladnimo jir dawladnimo jir dawladnimo jir daa aadi noqdee